waaxda gaadiidka dowladdu sii xamar ayaa fulisay howlgal lagu burburiyey dhismo sharci darro ah oo laga dhisay xaruntii waaxda Oktoobar ee degmada Waabiri, iyadoo howlgalkani uu soo kormeeray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, injineeriiso iyo mas-uuliyiin kale. Gudoomiyaha degmada Waabiri Mahad Cilmi Cali ayaa ugu horeyn warbaahinta qaranka u sharaxay howlgalkani. Waxaan saakay laga baabi'inayaa dhismayaal hore ee duq ah ama daalay ee meesha ku yaalay si dibdhis loogu sameeyo looguna soo celiyo inay noqoto xarunteedii hore ee shaqadii bulshada ay u qaban jirtay ayaa adeegyadii dib loogu soo celiyo. Waxaan ku soo dhaweynayaa duqa magaalada Muqdisho oo hawshan aan ku ammaanayno dowr muhiima inuu nagala qaatay. Waxaanan rajaynaynaa sidii aad ugu talagashay ee ahayd inay bulshada adeegyadii loogu talagalo u qabatana inay mar dhow u qaban doonto hadduu Ilaahay yiraahdo. Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Aadan Sheekh Cali Fiido ayaa ka hadlay howlgallada ay dowladdoose ku soo celinayso xarumihii danta guud. Waa mahadsan yihiin aan leeyahay duqa magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir oo ka shaqeeyey in waaxda la soo celiyo, degmaduna shaqooyinka iyo danta guud lagu qaban jiray lagu qabto. Marka waxaan leenaa dadka kalena waxaan ugu baaqaynaa inay nagala shaqeeyaan danta guud adeeggii lagu qaban jiray si aan ugu qabanno inay nala ogolaadaan oo danta khaaska ay dhaafaan. Duqa magaalada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, injineeriiso, waxa uu sheegay inaan la aqbali doonin in si sharci darro ah loo isticmaalo hantida danta guud. Maanta ujeedaan waa maalin kale, waaxdii Oktoobar ee degmada Waabari oo dan guud ahayd ayaa in muddo ah dad ganacsi xitaa ka sameysteen baqaaro iyo dukaaman, isla markaana dokumenti ayaan u haysanaa ay ku doodeen oo runtii xildhibaan warsame joodaxna uu ka mid ahaa dadkaas. Annaga waxaan ogaan goob dan guud waxay noqonaysaa dan guud, cid kastoo dokumenti u haysato, cid kastoo isku dayda dana gaara inay ku fushatana mid la yeeli karo la aqbali karo ma aha. Maantana indhihiina markaati ka ah, maamulka gobolka Banaadir waa maamulka shacabka. Waxaana go'aanna waxay tahay shacabka in loo adeego, si shacabka loogu adeegana wixii shacabku danta guud ah waa dan guud. Marka sidaas daraaddeed waxaan u digaynaa dadka weli ka dhaga adeegaya awaamiirtii aan annaga fulinay, isla markaana aan weli muxuu ahaa fulinin ama banaynin goobahaas, inay sida ugu dhaqsiyaha badan ayagana u banneeyaan, mid la aqbali karana ma aha. Anaga waxaan rabnaa bulshada u adeegno, bulshada meelihii loogu adeegayo oo danta guud ahayd, waaxdii Oktoobar la yaqaanay, dowladdii siyaad bare oo bulshada loogu adeegayo, maanta inay goob ganacsi laga dhigto oo haddana lagu sii dhaga adeego markii leedaa ka baxana ay diidaan waa nasiib darro. Marka taasna digniin adag baan u jeedinaynaa dadka noocan oo kale ah. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu muddooyinkii ugu dambeeyey fuliyey howlgallo lagu burburiyey dhismooyin sharci darro ahaa oo laga dhisay dhulalka danta guud, iyadoo ay dowladdoose xamar digniino adag u jeedisay bulshada Soomaaliyeed ee caasimadda ku nool inaan si sharci darro loo isticmaali karin dhulalka dowladda. Nuur Saciid Haliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.